wada laabtay xildhibaanada dhan waxay joogaan magaalada muqdisho ma naqaana marka waxaa dareemaynaa dayacaad inay jirto waxaan leeyahay kooramka inaad soo buuxin weydaan ama dadkii aa meesha ku matalayseen saaka waxay ahayd isxog waraysi iyo iska waraysi in layska waraysanayo deegaanadii iyo waxyaabo badan iyo baaltaqaana ansixin dalkaa idiin baahan dadkaa idiin baahan muhiim ma ahan macquulna ma ahan in aad soo kalihi weydaan oo shacabkiina usoo istaagi weydaan ood mataqaana dadka meesha aad ku matalaysaan maxaa u matalaysaan dadka haddaadna awoodin inay imaataan ama aad soo xaadirtaan ama aad soo buuxisaan kooramka soo buuxiya idin leeyahay soo dhammaystira mataqaana shaqadii la idinkugu talagalay imaada haddii aadnan awoodin ama aad jiro jirtaan ama aad probleem jirtaanna soo sheega dee marka hore haddaad soo sheegtaan inaadnan imaan karin ama aadnan awoodin kolleytaba xoghayuhu ma usa soo dhigeen meesha waa idinku dhaleecaynayaa shaksiyan anaa idinku dhaleecaynaa marka laga soo tago guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo marka laga soo tago iyo mataqaanaa guddoomiyahaba iyo guddoomiyaasha dhammaantood marka laga soo tago anaa idinku dhaleecaynaya wardadaa ma tashaan dadaa idin sugaa dalaa idin sugaaya xaalada lagu jiraa ogtihiin waxyaabo badan dartiina waxay yaran yihiin soo dareera guryaha ka soo kaca mataqaana mas-uuliyadda ilaahay idiin dhiibay ummaddanu idiin dhiibatay oo shacabka ku matalayseenna usoo istaaga waa mahadsantihiin dhammaantiin.